Maareeyaha guud ee madbacadda qaranka Soomaaliland Maxamuud Raage Ibraahin, oo qeybo ka mid ah warfidyada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay xaaladda nabadeynta Eelafweyne. Waxaana uu sheegay maareeyuhu in deegaankaasi ay colaadda ka hurinayaan madax dhaqameed. Sidoo kale, maareeyaha ayaa sheegay in mashaariic horumarineed oo degmadaasi Eelafweyne u soo baxay looga leexiyay colaadaha ka taagan. Waxaana uu yidhi, waa meel dadkii wada dhashay walaalaha ahaa ay ku kala tageen, waa meel caruurtii wada dhalatay aanay iskuulkii sekendariga iyo baraamiriga inay gacanta isqabsadaan aanay israacin. Reeraha qaarkoodna ay caruurtooda ka kaxaysteen, reeraha qaarkoodna ay iskuulka ku aamini waayeen. Waa meel sariibadii xoolaha lagu qalayay aan lagu wada qalan, oo haweenkii dhacdooyin dhacay awgeed ay baqeen oo ay ka tageen. Waa meel noloshii aasaasiga ahayd ee bulshadu ay xidhantay, oo ay dukaamada shaarica weyni ay xidhan yihiin. Waa meel markaad dhex marayso aad isleedahay mashiish baa ku saaran, miyuu kugu taagan iyo kugu soo beegay. Waa meel ka hadhay mashaariicda horumarinta Soomaaliland ee ugu muhiimsanaa mashruucii biyogelinta SDF oo amni darre awgeed looga soo jiiday irad oo aan loo soo jiidin. Haddaba masiibada intaa leeg meesha ay haysato caqliga saliimka ah qofkii qalbi leh ee Islaamiga wuxuu u sheegayaa yaa in nabad lala doono. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdihor uu ka yahay hormoodka iyo garwadeenka waxay qaadatay siyaasad cid walba oo meesha aan ka sheekeeyey amni u doonaysa iyo nabadgelyo, oo doonaysa dadka inay dib u walaalayso, oo doonaysa inay ka saarto dhibaatada, oo dad boqol ku dhawaada baa dhintay ee doonaya inay dhiigga Islaamka joojiyaan. Model kasta ha ku kaxeeyaane xukuumaddu way la qaadanaysaa, wayna la qaadatay. Haddaba waxaan xoojinaynaa oo dadka aan reer Eelafweyne ahayn iyo dadka Soomaaliland qurbo iyo qolqol joogba aan codsi u diraynaa, haddaad arxan iyo naxariis islaanimo kugu jirto, ummadda aan kaaga sheekeynayo xaaladooda u nax, oo amni bay doonayaan amniga la doono. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Aerial TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.